وعندها وديال ملك استوى جوتان واحد يقدر أون يساجنا لك عبد الله قدر وفشيال وحن كعوسنا يا إن أدمر بحنت مقال كان أدلك صار تصيد وكلنا ألو دعك تصحي بدعدا هن موجان إن أتقصوا بيرتو جنا لك إن أديكو سبسكرايب ده هن يصيد وكلنا فرنا يا جنب لك وربحنت مقال كان وحن كوي جدونا سندي اللي بدو كون يلحي طبعاً واحد عيد دجال آدوب بلارن تاسو لقيا وإن أدن هبيراته واحد بدن أدن كوجين دجال كاس واحد ودحي يلا مارياشا دين سكودنا عها إيكا جول إي أجي ديفغان يسيدو كالي كران جوهر دقال كوحا وها مد آد وعلوس ما دام ورباهين تقودها ودن كا اندي أي هدالدو دا هدبر دينا عوكا لوريجينيين وحن دو كلو دا قدونا موقال كان محوكو بلامي دارين هان محوكو سكوسور دما دا مركي دنبو قامنو عي آيا اللو حاليي حوك تاسور دما يسرانا يدكو داونا يساب مركلي موقال كان لغي سار وماسان تهي hadaba hadii aanu bilowno kaajol iyo karan johar waxaad wada ogtiin marka laga tago dhanka aflaamta waxay ahaayeen caruur dadkooda ama aabiyashooda ay ahaayeen saaxiibo waqtigaas iyaguna xilliga ay caruurta ahaayeenna waxay ahaayeen kuwa markaas saaxiibo ah balse qalad aad u weyn ayaa ka dhex dhacay 2016kii oo keenay in ay markaas kaajol weerar ba'an ay ku qaado ninka lagu magacaabo Kran waxa jiray waqti Bollywood ka lamaanayaasha ama markaasii waqti dahabi oo soo maray lamaanayaasha dhanka aflaamta Shahrukhan iyo Kajol iyo Karan Johar saddexdan qof waxay ahaayeen kuwii ka dambeeyay Bollywood ka in si weyn markaasii ugu gilgilaan hadaba erayga gilgilid markan adeegsanayo wax kale oo lama jeedo ee waxaad xusuusataa filmkii Kujkuj Hotay ma jiro film markaa ka qaalisan oo jaceel oo soo maray shirkadda waxaa kale oo jira film la oran jiray My Name is Khan oo isna markaasi oo isla karan isna abaabulkeeda lahaa oo isna ahaa film kale oo cajiib ah Shahrukhan waa wiil ka yimid Delhi magaalada la yiraahdo oo caasimad ah waxaana isagu soo galay shirkadda Bollywood ka Karan iyo Kajol la waxay ahaayeen xidigo waalidkooda ay saaxiibo ahaayeen tan iyo caruurnimadoodana ay saaxiibo ahaayeen intaas kadib 25 sano oo xiriir wada socday oo ay wada lahaayeen haddana waxaa dhacday in ay isku khilaafaan dhacdo dhacday sanadii 2016kii sideeta laba film oo waaweyn ayaa sanadkaas jiray film wuxuu ahaa Karan filmkiisa ay dil hay mushkil oo film markaa isaga uu directorka ahaa Kajol sigeeda Ajay Devgan waxa uu waday film la oran jiray Shivai xilligaas xiriirka u dhaxeeyay waxa uu gaaray meeshii ugu xumeed daawade daraamada la yaab kale ee aan lagu sheegin ayaan rabaa marka in halkan aan kaaga la wadaago Ajay Devgan waxa uu isagu soo qaatay cod lala wadaagay kaas oo uu la wadaagay nin dhanka filimada isagu aad u qaabeeya oo filimada ka hadla oo filimada uu ka hadlo ama filimka maanta uu dhaho maanta filimkaas uu wanaagsan yahay dadka indiyo dhan filimkaas ay daawanayaan hadii uu dhaho filimkaas uu xun yahayna dadka indiyo dhan ee filimka iska dhaafayaan ninkaas oo aad looga dambeeyay Bollywoodka ayaa la wadaagay cod Ajay Devgan waana ninka la yiraahdo Kamal Arqan hadaba ninkaas waxa uu sheegay in uu ka helay lacag 25 lag ah oo uu markaa kaga timi Karan oo ku aadan in uu isagu amaano filimkiisa Idol Mushkil uu amaano sidoo kale qashinka uu ku daro filmka Shifaa ee Ajay Devgan Karan intaas kadib waxa uu sheegay in Ajay Devgan uu isagu soo wacay aadna uu u canaanta waliba uu la gaaray heer uu dhaho wajigeega haddii hortiisa ku arko ku dharbaaxi doona taas waxay u keentay mid kasii dhaawac xun oo ah in dhanka Twitter-ka Kajol ay weerar ka soo qaado oo ay Karan Johar markaa ku tilmaamto waxa uu ku sameeyay sayigeeda fawaaxisho iyo markaa arin aan markaa loo dul qaadan karaynin hadaba labadii filimba waqtiga ayaa loo qorsheeyay in la sii deen doono box office-ka way isku dagaaleen isla waqtigaasi qaab xunna way ku soo dhamaatay markii Karan Johar uu sameynayay biography-giisa Unsuitable Boy ee la sii daayay 2017kii hadii aad ogtiin Unsuitable Boy waa ninka uu waa wiil aan wiilnimadiisa ku habooneyn oo asaga ayaa iska hadlaa inuu nimo naag uu yahay markaa Google gaas wuxuu sii daayay 2017kii Karan waxa uu kaga hadlay arrin qalbiyad ahaan taabatay xilligaas wuxuu yiri waxay runtii aniga tan ay isiisay wax xaqiiqatan nafteeda aan ka hari doonin waxay dishay buri dareen kasta oo naxariis ah oo 25 sano ayad igala dhexay ayaa hal saac ay ku dishay mana ka filan inay ayadu ii qalmeysa buri anu waxaan dareensanahay in arintaas aan waxbaba ka ogeyn oo la soconin waxaan u sheegay qaar ka mid ah saaxiibadeeda in wali hadalkeeda uu idaawacay balse xaaladu imika way ka duwantaa ayuu buugga ku qoray wuxuu yiri xaaladu way ka duwantahay sida loo maleynayo saas darteed waxaan rajaynayaa in aysan waxaasoo kale dib iigu soo laabanin ereygii Twitter-ka
هذا سحن أي هذا الكاس وأبه وبهدل أقول نقضي حلو وقاد وجع على كاجل أو يسحي بدي عرون مدي سئ ولا تنما إكل الحزن ساس درتيد أدب يدو وحنا أحسن قل لي ذو كاجل أي ور كاس بأن أي قادي نكاس لغو مقعبو كرن جوهر هذا ما حد عايز إذا مركي دجال كودعي وعاد عدي إن ليس لها اللوايو ورباهين تقودها ودن كإندية أي مروال بقو قوب إسوغوي مادان واحاك دحدحو أي سي كدوان سيدي هوري أي مركاسي أوفلنقيان أو أي رادان داد كان كو إسكو عالول فيو ماها هذا حالة حريركا وأوسيح ماضي وحوال بدب ومسولابان لكن أهل ياب لأي واحد عدي فبروري إسلا سند كاس كرن وحاوها آبي لما تانسو دويناي mataanaas wuxuu ugu magac daray yaash iyo ruuhi kadib markii waalidnimo uu noqday wax walba si tartiib tartiib ah ayuu bilowdeen oo kaajal iyo karan markaa ka dhixay calaamadii ugu horeysay ee soo muuqato waxeed markii karan waa markii kaajal ay jeclaatay boostiga sawirka yaash iyo ruuhi oo ay markaasi loof soo saartay wax walba oo xilligaas ka dambeeyay oo karan iyo kaajal u dhixay si hoose ayaa loo xaliyay hadaba waxay ka dal markaa ka doorbiday in dagaalka maadaama Nikas Maalin Farxadeed uu ku jiro uuna markaasi uu soo dhaweeyay mataanayaashiisa sida halkan dad badan ay ku falanqeeyeen way ka gaabsan weyd maadaama saaxiibkeeda uu ahaa oo muddo badan markaasi ay caruurnimadii tan iyo caruurnimadii ay markaasi ay isla soo socdeen muqaalka ay markaasi ay boostiga ay leegta saartay ayaana keenay in arinta hoos loo xaliyo waxaa dhacday xilligaas wixii ka dambeeyay in Ajay Devgan uu ku soo biiro oo uu markaas sidaasi isna uu ku noqdo in muxuu ahaa in mid in xaliya qaybtiisa ku aadan ninka lagu magacaabo Karan Johar sidii markay ku xaliyeen isla dagaalka iyada oo cidna ka warheenin Ajay Devgan iyo sidoo kale xaaskiisa Kajol wixii hadana ka soo mado wada muuqdeen barnaamij lagu casuumo dadka celebrityga oo lagu yiraahdo Karan Coffee with Karan si isonkiisi lixaad oo aan hadda koorna idiin turjumay oo aad daawateen oo ku jira janalkayga oo aad ka raadin karteen muuqaalka markii lagu casuumay dad badan oo banaanka wax ka sheegay ayaa aan dhufta dib u liqay maadaama lamaanayaashii ama dadkii walaalaha ahaa ee markaa isdagaalay ay dib u heshiyeen laakiin Karan Johar waxay u ahayd cashar runtii uusan marnaba ilmaameynin maadaama gabar 25 sano ay agtooda iyo waalidkood hortooda ku soo barbaareen ay kala safatay sigeed dhahna dharbaaxa uga dhufatay halkii uu islahaa in kaajal dhexdhexaad ay ka noqon doontaa sida xaasadka qaar marka dhareerada ay ka cabsadaan laakiin isku soo wada doob saaxiibadu waa saaxiibo oo qaladka ka dhexdhaco way markaasi xallin karaan sidaasna ay ku heshiyeen hadaba adigu daawade sideed u aragtaa arintaas oo Karan uu ku sameeyay reerkaas iyo heshiiskoodii dhacay iyo dhacdadan maanta ku soo gudbay qaybaha hoose ee commentiga ayaa igu la wadaagi kareysa wana ku maasantahay daawashada muuqaalkan